kudawaad 5 sano ayay furantahay xaruntani dr kadare arurtani qaar kood waxay ahaayeen kuwa darbijiifa waxyaabaha maanka dooriyana ku cabi jiray isgooyska ceelgaabta iyo goobo kale ay isugu tagi jireen halka qaar ay arurtani loo keenay halkan in lagu dhaqan ciliyo si aysan u noqon arur marin hawaabsan kahor intaan halkan la keenin wax fikir ah kama aysan haysan muhiimadda waxbarashadu ay leedahay balse markii ay heleen daryeel iyo waxbarasho joogto ah ay fahmeen faa'iidada aqoontu ay ku jirto inkastoo ay ka wanaagsan yihiin muuqaalkooda sidii markii hore ay ahaayeen agaasimaha xarunta dr kadare oo aan la hadlay ayaan kala sheekaystay xaaladda caruurtani ilmaha yararkaad u jeeda qaarna waa agoon oo aabba ma lahan aabbahood wuu dhintay qaarna hooyo aabbaba ma lahan dariiqa laga soo qaaday sida aad arkayseen ilmo ka mid oo aad ka taqaanaan tv-giina aad ku aragteen asoo hadlaayo ciyaalkaasaa ka mida ciyaalkan waxay haystaan jiif waxay haystaan waxbarasho sidaad idinkaba aragtaan wax weynoo isbeddel weynaana ku dhacay sinistim markii la keenay meeshaan ilaa hadda aaday u fiican yihiin noloshood way isbeddeshay sida ay ii sheegtay xaliime cabdulle agaasimaha xaruntani in caruurtani ay ka mid yihiin caruurta agoonta ee ciidamada asluubta gacanta ay ku hayaan balse dhaqaalihii yaraa ee ay ka heli jireen gobolka banaadirna waxay noqotay mid ka istaagtay dhinaca dowladda federaalka soomaaliya ee hadda shaqaysana aysan weli wax ka helin waa ayna taageeraan run ahaantii laakiin stiil wax nagu filan weli ma haysano laakiin dowladdu waa ay wayna ogtahay inaan meesha ciyaalka lagu hayana way ogyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba way ogyihiin haddii sidan oo kale caruurtani gacan loogu qaban waxaa dhici karta in loo adeegsado waxyaabaha qaldan sida amniga inay qalqalgelin ku sameeyaan mana aha mid wanaagsan tan kale ciyaalkan waxay sameeyaan koollada loo dhiiba baawurtii ku dhejiyaan qaraxii ku dhejiyaan owlna way sameyn jireen canug waxba aan ogeynoo daroogaysan haddii loo dhiibo waxaan orod baawurkaas kusoo dheji layra waa isaga dhejinayaa marka amnigayba xataa u fiicneen markaan runta idiin sheego waxay caruurtani aaminsan yihiin in beri ay noqon karaan madaxdii dalka mustaqbalka inaad noqoto maxaad jeceshaa wasiir adigana macalin adigana madaxweyne faadumo cabduqaadir tv ga shabelle magaalada caasimadda muqdisho